Ilaa shan mudane oo ka mid noqonaya baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Doorashadan ayaa ka dhacday dugsiga tababarka General Kaahiye, waxaana aad loo adkeeyay ammaanka. Kuraasta la doortay ayaa deegaan doorashadoodu waxay tahay gobolada Waqooyi, waxaana lagu tartamay 3 kursi halka labada kalena gacan taag lagu codeeyay kadib markii musharrixiintii u taagnayd ay ka hareen doorashada. Kursiga ugu horeeya ee hob 225 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo uu ku fadhiyay 4 sano ee la soo dhaafay kadib markii uu ka guuleystay Cabdiraxmaan Warsame Saciid oo la tartamayay. Maareeye ayaa helay 96 cod halka Cabdiraxmaan Warsame uu helay 3 cod. Ergada meesha fadhiga waxay dhanaayeen 101 ama 101. Codka xumaaday waxa weeye 2 cod. Cabdiraxmaan Warsame Saciid wuxuu ku guuleystay 3 cod halka Maxamed Cabdi Xadir Maareeye uu ku guuleystay 69 cod. Saacadba jiro. Waxay natiijada kursiga 225 si buuxda u raacday guushu ex-wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Codbixin turan intaasi ku dhantahay runtii. Waad fariisan kartaan halkiini. Aamina Cumar Jaamac ayaa iyana ku guuleysatay kursi ka tirsan Golaha Shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo tirsigiisu yahay hob 202 kadib markii ay tartanka ka hartay Aamina Cismaan Diiriye oo la tartami lahayd. 4 sano ee la soo dhaafay ayaa iyana ay ku fadhisay kursigaasi. Waa ku faraxsanahay inaan ku soo noqday baarlamaanka 11-aad aan ka mid noqday. Asalaamu calaykum. Faaduma Xasan Cali ayaa ku guuleysatay kursi ka tirsan Golaha Baarlamaanka, kaasi oo tirsigiisu yahay hob 211 ee Golaha Shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay tanaasushay Hoodo Cabdi Xaashi oo la tartami lahayd. Abraham sidoo dhigayo waxaa codka gacantaaga ahaa kalsoonida la weydiiyey Faaduma Xasan Cali inay ergadu ay ansixiyaan. Ergada ansixisay Faaduma Xasan Cali codka kalsoonida siiyey waa 19. Ergada ka aamustay aan codka kalsoonida siina waa 10 cod. Sidaasi waxay ku noqotay codka kalsoonida ku heshay Faaduma kursiga xildhibaanimada ee tirsigiisu yahay 211 Faaduma Cali Xasan. Natiijadiina intaasay ku dhan tahay. Maxamed Haaruun Cabdullaahi ayaa ku guuleystay xubinnimada Golaha Shacabka baarlamaanka federaalka kadib markii uu ka guuleystay Axmed Cali Maxamuud oo la tartamayay. Haaruun ayaa helay 99 cod halka musharaxa la tartamayana uusan helin wax codad ah. Axmed Cismaan Diiriye ayaa noqday musharaxii shanaad ee ku soo baxa tartanka kadib markii uu ku guuleystay xubinnimada Golaha Shacabka baarlamaanka isagoo helay 65 cod halka musharaxii la tartamayana ee Dayib Cabdulqaadir Jaamac uu helay 36 cod. Afayeenka guud ee doorashada dalka Ambassador Axmed Aadan Safino ayaa faahfaahin ka bixiyay doorashadii maanta. Maanta doorasho aad iyo aad u culus baa halkan ka dhacday, kuraasta qaarna ay tartan adag ay dhex martay oo ay ku tartameen qaarkood. 5 murashax isu soo diiwaan geliyeen si qurux badanna ay noogu soo dhammaatay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, doorashada way soconaysaa. Waxaa dhiman 4 kursi oo ka mid ah 9 kursi ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka Soomaaliland. Sidoo kale waxaan halkan uga baaqaynaa 3 maamul goboleed ee haray ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay u soo gudbiyaan kuraasta doorashada ee goboladooda ka dhacaysa haddii la haydhaahdo. Runtii annagu waxaanu nahay guddi doorasho. Guddiga doorashada waxaanu mas-uul ka nahay inaan habraaca ilaalino in ergada ay soo diiwaangeliyaan odayaasha kursiga xaqa u leh ee ka midka ah 135 oday. Beesha kursigan ku tartamaysay odaygii 135 uga mid ahaa wuxuu noo soo gudbiyey 5 xubnood ee soo xulaysay 3 dhaqanka ahaa iyo 2 guddiga doorashooyinka Soomaaliland ay ku dareen. Isla markiiba waxaanu qornay oo guddiga doorashooyinka Soomaaliland ay qoreen oo diiwaan geliyeen ergadii la soo gudbiyey. Sidoo kale waxaa la tababaray ergadii oo tababar fiican qaatay.
مرشحين شن كرسية أو هاي لها دا كرسي وقو أتكاسي دان فيليو أيا إسو سو ديوان قليي إسلامانتا أو دورشدو دعيسي وحوها كرسي قاسو كرسي ودن بيي شن تي مرشح با خطبدوه دي ويچه ديين مناصدي دورشدة اي لوغو تلقل اي فريسان ينا شن تي مرشح با واي فريستان لكن لبا كميدا واي قادة عين دورشدة ميد كميدنا واتناسول horey ayaa magaalada muqdisho waxaa lagu doortay laba xubnood oo ka mid noqonaya baarlamaanka 12aad waxaana tirada guud xildhibaanada gobolada waqooyi ee la doortay ay ka dhigeysa 7 xubnood zakari ahmed muuse tv ga shabelle muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kamerada qr ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gelay mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta